سيلعه ورته رنتي وحنا سلاهي وانا سيب درهذا كذا لا تحكم حكومة ما أنت انجرت حدي أي سنة كوسيس عطنا ده دم بيبو قبسنا يعني توبيا ويا ود بيكو قبسنا يعني أفينك حس بجمع عارض كاه ودني قبل كاود المدن يوسف عبد الله كاهي وكم جعدش ينو ما أنت الله اللي تلفش كسي بي أي كاه اللي حالة كود قبل كاود وحنا ودك كلا ويدع لسوق كذي وفتجوه كامل يو مدحون كحجيك السومالي لان كوسو كان مجال دبورة ما أرتاد بني سلام يا وريا وري أوليو يو ترفيشكا سي بي اي أدبانو سلامية إن رنتي إن ودن روحو غالي حالات بو غالي إن حالات أنا لفيلين بو غالي أو إن خطر تيدالي إن وحضر كيسا إني إني ودن كي كود عدي عدالة درهب بدن أي كود عدي إن عدالة درهب بدن وحي صوبتي إنو قبل كي صول غو أو هل كاكو غو لا سحانو داي غو دو runtii gobolka kale ku soo xigeen la filayaa ma dhaqdhaqaaqeega in al-isleeyahay uu kici waxa weeyeen gobolka awdal oo aad aaminsanahay in muddo 23 sanadood ay cadaalad darradii ugu badnayd abid ay ku dhacday gobolka awdal hadda waxa jooga wafdi uu hoggaaminayo madaxweynaha ku xigeenka qaranka Mr. Seylici iyo dhamaan ba wixii wasiir kaga jiray dadka ku abtirsada gobolka awdal iyaga sameeyaal iyo wasiir ku xigeen ba ay joogan maxay ahayd ee gobolka awdal runtii uma maleeynaa inay wax daweynayaan waxan qaba anigu oo on isleeyahay xanuun uun bay sii kordhinayaan waxay daweyn karaan ma jirto waayo waxayna u daweynayn dad tirsan ayaa muddo 23 sanadood bukaanka 23 sanadood bukay ee maanta u baahan dawo oo ku caafimaado uma baahna maanta inuu kala in la kala qaybiyo dalka dadka awdal wadarkaysa in saddex reer loo kala qaybiyay gobolkii awdal ee shalay u dambeysay kaaga darantii hudheel waliba saddexdii hudheel ee go'ay ku yaala gobolka awdal saddexda reer loo kala qaybiyay oo soo loo qaybiyay habar cafanay ku jirto haldool maxaad qase rais leedh makaahil uma baahnaan runtii waa nasiib darrada ugu weyn ee ka dhacday wasiiradan la soo diray iyo maxay ahayd agaasimayaasha guud iyo wasiirka ku xigeenadani niman wax daweynaya uma maahlaynay waxaan u maleynayaa on isleeyahay waa niman xanuunkii uu sii kordhinayo waayo dadka maanta awdal uma baahno wuxuu yunus bay u baahan yihiin uma baahna maanta uma baahna maxay ahayd uma baahna in la kala qaybiyo barigii siyaad bari dhacay allah u naxariistay meelaha cabaar 8 iyo 5 baan isleeyahay ay baaxsanayeen ay baxsanayeen ay wafti soo direy wafti waxa ku jiray sidan maanta oo kala dhamaanba wixii samaroon kaga jiray dawladdii kacaankee siyaad bare ayuu soo diray gobolka awdal si ayna u raacin dhaqdhaqaaqa ay sameeyeen inuu raacin tan waa tii oo kala uun waxba tii kama bedesho waa tii oo kala uun bay maanta taagan waftigan la soo diray waxay daweynayaan oo aan isleeyahay maanta waxbay daweynayaan ma jiro waa cadaalad darradii beriga ka jirto oo kala uun baa maantana ka jirta waddanka ka jirta waddanka waxaan u malaynayaa inuu cadaalad darro u burburayo hadduuna ilaahay caymin umana malaynayo in haddii sidaa maanta haddii la furi waayo jaatarka la furi waayo oo dib wax loo qaybsami waayo wax la wada yeelanayo anuma qabo mana aaminsani dhalinyartan waxaan leeyahay gobolka awdal yaan leeyni kala qaybin dad yuunaydaa tihiin dad isku hadafaa tihiin dad wax wada doonayaa tihiin aad baa u mahadsantahay siyaasi yuusuf oo ku magac dheer shiine oo kana mid ah saraakiisha sarsare xisbiga mucaaradka wadani waxa hadlay ugaasii guud ee beelahani ugaas cabdirashiid ugaas rooble ugaas tooti waxa uu sheegay in xukuumaddu ay ka baxdo deegaanada ugaaska uu yahay arrinta ugaaska dhawaaqa ugaaska ka soo yeeray ma la qabta runtii waxaan isleeyahay ugaasku waa ugaaskii guud dadka uu ku matalo ee samaroon ayuu dhammaan ugaasu yahay saddexda dal kala dega ayuu ugaasu yahay runtii aanu taa lama qabo anu waayo waxaanan ula qabin maanta waxbaan wada leenahay Soomaaliland maxbay wada leedahay tan haddii lagu heshiin waayo cadaalad darradaasi ay sii baxdo dadan bay u imanaysaa in la yidhaahdo gobolka awdal ha nooga baxaan laakiin maanta wada hadalla socda constitution-kii baa la furayaa haddii taa la furi waayo qasab bay u noqonaysaa in dadka awdal ay tashadaan laakiin maanta marxaladeedii ma taagnaba ayaan lahay anigoo ugaaska ixtiraamaya ixtiraam weyn u haya aadna u qadarinaya
سياسي سيد وارك تمع إثيوبيا كدون يسوع دكتة سيلع موقف كينا ما دام تسياسي تقبل الحاضر ولي بسامته سيلع عورترنتي واحد سلاحي وأنا سيد الرضا كده لا تحكم هذا المنطقة جرتها حدي أي سنة كوسيس عطنا ده دم بيبو قبسنا يعني إثيوبيا ويا ود بيكو قبسنا يعني ما أنت أمد من أي سنة وسومالي لأن أولم أورلوك هيجا عنا كايسكالة دكتة عنا كايسكالة وعدوك تاي dekadii hiidan oo Soomaaliland oo dhisay lacab ka dhay waxa ka dhay reer hanba looga reebay de gadabuursiba aleba saylac looga reebay maxay ahayday degada waayo mayd ba la sameeyay berbera sameysan airportki ee Hargeysaad ba jira ki burcad ba jira ki berberaad ba jira kaayagina siiga ka kacaysa siiga ayaa ka kacaysa airportkayga een runtii wax badan ba qalooshayda ku duganiyo qalooshayda oo in badan bay aad bay u rugmanaysa nin kabay taaroona nin كما أود بدنا وحن إيجي نوا ولا لماذا يو وحي أود الله حين وماشي كسي بحية وفي أب وابلكيشن عصر يوقع قبطر عيادي إذا نماني ليت سيدا سان سهل إيفيسين بلاس حوالات تاج بانجي غف إيادي جيز جاسين تا أكوسور تقرين عيانا صومالي قيمة جوك صور الكرتير وفي أب كلاس ودك أم ستوركا أم بلي ستوركا وفي اسكحرها قرنجوكتا يقوم بجوكتا